guddida ololaha kambeynka xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka saaxil iyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa si wada jira u diray gaadiid laangaruuselaha oo ay ku xardhan yihiin istiikarada xisbiga muxaafidka ee kulmiye, kuwaasi oo loo kala diray degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkan saaxil oo ka soo furi doona xafiisyada uu xisbigani ku yeelan lahaa, una soo diyaarinaya sidii ololaha ay ugu diyaar garoobin lahaayeen degmooyinkaasi. Hadalla ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay ku sheegeen: maanta ay bishu tahay 19 guddida kambeynka ee gobolka saaxil, waxa aanu halkan jeclahay inaanu u gudbino dadweynaha gobolka saaxil caam ahaan inaanu u diyaar garayno dhammaan agabyadii iyo gaadiidka loogu talagalay inay kaga howlgalaan 8 degmo ee gobolka marka laga reebo degmada Bergoro iyadu qaarno ah oo ah degmada caasimada. Marka halkan waxaan ku wareejinaynaa gaadiidkii aan ugu talagalay degmada Xagal, Dhaasciidle, Sheekh, Mandheera, Luxaar iyo Laasadaawo. Marka alxamdulilah shaqaduna si fiican ugu socotaa. Waxaan kaloon dooneynaa halkan uga faa'iidaysto kolley. Waxaan dadweynaha u sheegay inaan inagu 22-ka bisha aan u leenahay maalinta reelka maanta soo baxa inaan u diyaar garowno insha Allah hadda la kadhigo saaka. Waxaan halkan ku wareejinaynaa sida gudoomiyuhu sheegay gaadiidkii. Waxaan kuu gelinaa safar aan ugu baxayno Sheekh Galbeedka Sheekh ilaa Gooda, Calaacule, Booda yar, Girni, eeryadaasoo dhan baan ugu baxaynaa. Waxaan ka soo furaynaa maaha kambeyn xafiisyadii loogu talagalay jiidda Galbeed oo dhan ilaa Gooda weyn. Insha Allah intii aan ku gaadhno safarkaasaan saaka ku soo baxaynaa oo aan ku soo bandhignay gaadiidkii u baxayay degmooyinka annaguna safar haddaan nahay guddiga kambeynka oo dhan inteeda badan safarkaasaan u bixi doonaa. Muhiimaddiisu waxa weeye inaanu annagu diyaar nahay, haddaan nahay guddidii kambeynka, baabuurteeda inay noo diyaar tahay, kambeyn inaan u diyaar nahay. Dee shacabkana waxaan u jeedinaynaa dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aynu islaalino guul bayn rajaynaynaa. Gobolnimo kulmiye waa diyaar, guul buu diyaar u yahay. Runaantii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku santaran doonta ololahan iminka la galay ee gabagabadii taagan. Ruhaanti waxaan u rajaynaynaa safarkeena inuu noqdo safar guul ah oo lagu soo maro dhammaan goobaha loogu talagalay. Waxaan halkan doonayaa inaan ka ogeysiiyo dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland, maanta waxaa muuqata oo la doonayaa in raggii isbahaysiga ahaa ee shalayto ee ka yaacay xukuumaddii ay ku jireen iyaga oo ay sababtu ahayd cadho ka kacday nin keliya, ninkaan la wada garanayo, cadhadaas ayaa waxay ahayd in qarankani afka dhulka daro ay ahayd. Ma nimankii shalayto qarankan doonay inay afka dhulka u daraan oo uu dhaco oo burburo ayaa maantana lixjacdaanu ka qabnaayo waanu ku soo noqonaynaa. Waxaan u arkaa inay tahay waxaan waxba ka jirin halkay maanta guusha taalla waa kulmiye. Guusha way isku muuqataa saaka. Halkan gaadiid badan baa lagu wareejinayo, gaadiidka kaabeeka lagu talagalayaa, guddidu kaabeeka way kala baxaysaa bari ilaa galbeed, guryihii baa la furayaa, trenki wuu dhaqaaqay. Waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland kulmiye horumar ballaadhan buu inagu hogaamiyey. Aan maantana garab istaagno, guushina waa helayaa. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.